waxaa la yidhaahdaa 2000 sano u dambeeyey logarithmkaas oo kale kama dhicin. waxaa la tilmaamayaa Turkigu mowqicii caalamka uu kaga yaalay 3 mitir buu guuray logarithmkaas inta culayskiisu leegaa ayuu guuray waddankan Turkiga. waxaa ka dhacaysa doorashadii qarniga ka dhacaysa, doorasho aad caalamka oo dhan isha ugu hayo, caalam Islaam isha ku hayo, reer galbeed isha ay ku hayaan. waa 2 doorasho isku lamaan, waa doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii baarlamaanka. Turkidu marka laga hadlayo waxay jecel yihiin qofku inuu yahay qof waxa weeyaan jaha qofka madaxweynaha loo dooranaya inuu karisma qiyaado leeyahay, inuu leeyahay codkar, inuu leeyahay meedaanada marka la joogo hogaamintii iyo magaca Turkiga qof kor u qaadi kara inuu yahay. karisma qiyaado ma laha bay leeyihiin. marka ay si wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono doorashooyinka ka dhacaya dalkani Turkiga bishan May. daawadayaal, waxaa barnaamijkan marti noogu ah Dr. Cabdicasiis Cawil oo ah gudoomiyaha hay'adda Soomiyad, sidoo kalena halkan aan barnaamijka idinka soo dayn doono waa telefishinka MMTV anigoo Cabdulla Nadaara, wuxuuna barnaamijku idinka iman doonaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. waxaanan su-aasha ugu horeysa weydiin doonaa ee la xidhiidha doorashooyinka bisha May 14-keeda ka dhacay dalkani Turkiga, bal si guud iyo sidoo kale xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkani Turkiga. waa mahadsantahay walaal Cabdiweli iyo MMTV oo maanta ofiska nagu soo booqday. sida muuqata ololaha laga arkay caalamka oo dhan la socdo, waddankan Turkiga waxaa ka dhacaysa doorashadii qarniga ka dhacaysa, doorasho aad caalamka oo dhan isha ugu hayo, caalam Islaam isha ku hayo, reer galbeed isha ay ku hayaan. waa 2 doorasho isku lamaan, waa doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii baarlamaanka. sidaan ognahay, waddankan waagii hore wuxuu ahaa nidaamkiisa maamulku nidaam baarlamaanteriya buu ahaa, oo baarlamaanka la soo doorin jiray, kadibba baarlamaanku ra-iisul wasaaraha xisbiga ugu bataa ra-iisul wasaaraha qaadan jiray. marka 2018-kii ayaa la bedelay nidaamkaas, waxaa la sameeyey afti dadweyne, markii markastaba ra-iisul wasaaraha soo baxa, baarlamaanku isu tagaan ay xukuumadda ridaan, ayaa madaxweynuhu fikir soo jeediyey in nidaamka laga dhigo nidaam madaxweyne. kabacdi baa afti dadweyne la qaaday, sidii baana lagu meel mariyey. markaa sidaa waxaa ku noqday madaxweynihii koowaad ee shacabku toos soo doortaan, madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, isagoo markii hore ra-iisul wasaare soo ahaa. nidaamkaasi markaa wuxuu ahaa nidaamkii aftida madaxweynaha. hadda waxaa dhacaysa doorashadii rasmiga ahayd, madaxweynaha markii labaad ayaa la dooranayaa, oo ah in sidii 2018 dadku soo doorteen haddana ay soo doortaan 14-ka May. markii hore waxay 28-ka June ayay ahayd doorashadu, laakiin madaxweynaha ayaa hore u soo mariyey sida dastuurku qorayo, xaqna uu leeyahay, iyadoo markaa hore lagu soo mariyey waqtigaas in fasax iyo waxyaabo badan ay jiraan. sidaa awgeed 14-ka May baa laga dhigay. waa maalin taariikhiya, maalintaasi waddanka Turkiga taariikh mudan, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waddankan nidaamka doorashada xorta ku soo baxa Cadan Menderis ayaa waqtigan oo kale soo baxay, 7 sano meelahaas ayay waqtiga laga joogaa. marka waa doorashada saa dhacaysa, waa doorasho miisaankeeda leh, waxaana waddanku geli doonaa qarni cusub ayuu geli doonaa. marka waa doorasho isbedelkeeda, waddankuna wuxuu geli doonaa 100 sano guuradii. waxaan ognahay Turkiga waxaa lagu jamhuuriyadda cusub waxaa lagu dhawaaqay 29 Oktoobar 1923. markaa waddanku wuxuu galayaa qarni cusub, sida ka muuqata madaxweynaha Erdogan wuxuu ololihiisaba u ka dhigtay qarniga cusub ee Turkiga. marka haddii taa aan kaga nimaando warbixinta guud, Soomaali baa saa ay sheegtay waddanka Turkiga way ku nool yihiin, Soomaali badan baa ku nool, iyo Soomaali muwaadiniina labaduba u jiraan. marka Soomaalida marka ka hadlayno, intay u badan yihiin oo ajnabi ahaana, ajnabida kaloo bay lamid yihiin, saameyn ay badan ay ku yeelanaysaa oo hadda iyaga u gaari ma jiro. laakiin haddii aan ka tag weyno, haddii doorashadu ay dhacdo oo madaxweynuhu yimaado, Erdogan hadduu soo laabto, iyo haddii ay xukuumad cusub timaado oo madaxweyne cusub yimaadaba,
labada ba siyaasadu way isbedeli doontaa waayo Erdogan markuu soo laabto sidoo balan qaaday ee xukuumad cusub ay imaanaysa ee nidaam cusub hadda la dejiyay wax badan baa wadanka uu furfurmi doonaa oo uu degi doonaa hadii aan waqtiga uu yimaado nidaam cusub uu yimaadana ee waa nidaam hor loo hadda sidaan dawladda aan baranay oo wax badan aan ka sheegi karno dawladda imika Erdogan hoggaamiyo oo wax badan nidaamka laga sheegi karo kulli lagama sheegi karo waayo waa nidaam cusub ee sharciyo cusub ay la iman doonaan ee ajaanibta kulli waxyaabaha ku dhex jira waxa kamida in hadii madaxweynahan uu isbeddel uu ku yimaado madaxweynahan cusub madaxweyne cusub uu yimaado in ay ajaanibta noocan ma ku adkaan doonto laakiin waxba lama qiyaasi karo sababtu waxa weeyaan qofka mucaaradka marka mucaaradka yahay marka dawladda yimaado way kala duwan tahay marka dawladda yimaado nidaam dawladeed oo wax badan aanu ku tasarrufi karin ayuu iimaanaya qofkii laakiin marka banaanka ka joogo wax isla wax kasta wala bedeli karaya marka aniga waxay la tahay wax badan oo hadii uu Erdogan soo laabto oo sida Ilaahay amarkii aan jecelnahay ama inta badan dawladda Islaamka oo dhan ay jecel yihiin hadii uu soo laabto wax badan baa fududaan doona oo dawladdu awooddeedu way sii ballaaranaysaa saameynteedu way sii ballaaranaysaa saameynta dawladda Islaamka ay ku leedahay way sii ballaaranaysaa saameynta ay ku leedahay dariskeeda lafteeda oo badda dhexe iyo wadamadan Aasiyada dhexe ee Turkiga saameynta ay ku leedahay way sii ballaaran doontaa quwad ahaan aduu si guud ahaan wadanku quwad ahaan uu sii xoogaysanaya sidaa awgeed wadanku dabadu aad ugu jeesanaya gudaha dadka ajaanibta ku nool iyo maalgashigiisu wuxuu noqonayaa wax sida wadamada kale oo kale iska furfuran oo aan saawsi cuslayn hadda laakiin inta doorashada ay jirto waa aragtaa oo sida aad beesiga badan yihiin xadhigadu xadhiga dadka la xadhiga waa badan yihiin dadka bulshadeega waliba marka inahaasun baan oran karaa saameyntooda su'aasha kale aan xigteen weydiin lahaana waxa weeye arrinta la xidhiidha balrajada madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale in uu jiro madaxweyne isaguna tartamaya oo hogaamiyaha markaas mucaaradka ugu weyn dalkani Turkiga marka rajadaas bal ka war Cabdiwali saa sheegtay doorashadu waa doorasho ka awood badan doorashadii hore oo wadanka ka dhici jirtay tartanku aad buu awood badan yahay doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay waliba hadda coalition waxa la sameystay istixaaluf la sameystay mucaaradka 7 hadaan idhaahdo xisbi ayaa isku biiray si ay hal murashax soo saaraan muhaafidka oo loo yaqaano midowga jamhuurka loo yaqaanana ayagana xisbiyo badan weeyaan oo madaxweyne Erdogan hoggaaminayo marka aynu ka tagno isxulufaysigaas hadaan aynu soo qaadano murashaxa iyo labada murashax waa madaxweynaha hadda iyo gudoomiyaha mucaaradka laba nin oo isku cusub maaha intaas oo jeer bay soo tartameen intaas oo jeerna waxa weeyaan intaba waxa ku guuleystay xisbiga AK Party iyo madaxweyne Erdogan ba ku guuleystay laakiin hadii aan ilaahno waqtigii maaha oo waaqaca lagu jiraa waaqici maaha haddana waxa la oran karaa xisbiga uu madaxweynaha hoggaamiyo iyo madaxweynaha shakhsiyadiisa dadka marka kalsoonida dadka laga arkayo ee laga eegayo 70% ama 65% waxaan oran karnaa madaxweynaha muuqda aad oran karto wuu soo baxaya aad si cad u sheegi karta waxa weeye madaxweyne Erdogan weeyaan sababtu waxa weeyaan reer galbeedkayga laftooda marka ay ka hadlayaan waxay leeyihiin ninkan la tartamaya markii hore waxaa in badan la bunbuuninayay maayarka magaalada Istanbul ninkaasa markii hore lahaa saaxad uu soo gelaya oo nin dhalinyaro ah oo siyaasadda ku cusub inkastoo waxyaabo badan isaga laftiisa laga sheegay laakiin ninkan nin 10 jir ay soo tartameen Erdogan intaasoo jir uu kasoo badiyay ayaa saaxadii la keenay taasi waa guuldarrida ugu horreysa ku dhacday mucaaradka talabaad marka la soo eegay shakhsiyadda Erdogan iyo shakhsiyadda ninka la tartamaya laba qof oo isku dhumaa waxay jaraa'idada waaweyn hadda muxuu ahaa wax ka qoray waxay habay ku sheegay waxa kamid ah inaanu kaarisma qiyaado hoggaaminimo oo Turkidu marka laga hadlayo waxay jecel yihiin qofku inuu yahay qof waxa weeyaan jaha qof madaxweyne loo dooranayaa inuu kaarisma qiyaado leeyahay
inuu leeyahay codkar inuu leeyahay inuu leeyahay meedanada marka la joogo hoggaamintii iyo magaca turkiga qof kor u qaadi kara inuu yahay kaarisma qiyaado ma laha bay leeyihiin marka ay iminka ka hadlayeen wargeysyada reer galbeedku ay ka hadlayeen mucaaradka ninka u sharaxa intaa waxaan kusii dari karnaa madaxweyne erdogan wuxuu iib geynayaa wax la taaban karayo wuxuu ka dhigtay ololihiisa halkeebaan joognay halkeebaan imaadnay ayuu ka dhigtay ololihiisa halkeebaan joognay oo turkigu joogay halkeebaan hadda taagannahay markii hore halkaan joognay oo aan ka nimi hadda halkaan taagannahay taasuu ka dhigtay muxuu ahaa shicaarkiisa ololaha uu ka dhigtay taa macnaheedu waxa weeyaan waa waxay tusoo itaabsiya waddanka turkiga dee 20 sano ka hor cidna ma aqoon cidna ma imaan jirin haddana waxa weeyaan wadamada ugu badan ee caalamka guryaha ajaanibta ay ka iibsadaan weya maalgashigan ay ku sameeyaan intaa waxaan ku sii dari karnaa waddanka waxaa ka dhacay ad ogtahay lugariir aad u daran baa ka dhacay oo lugariirkii adduunka waxaa la yidhaahdaa 2000 sano u dambeeyey lugariirkaasoo kalaa kama dhicin waxaa la tilmaamayaa turkigu mowqicii caalamka uu kaga yaalay 3 mitir buu guuray lugariirkaasi inta culayskiisu leegaa ayuu guuray yacni khariidadii turkiga oo dhan way dhaqaaqday siday u dhan tahay lugariirka masiibo dhan baa ka dhacday waa ogtahay arday badan oo soomaaliyeed bay nagaga dhimatay masiibadaas sidii dowladdu uga jawaabtay ayay dadku hadda dhadhaminayaan yacni 12 gobol baa dhammaantood baabaay 300,000 ayaa ku waxyeeloobay inta dhaaragti 300,000 ba ayuu saameeyey oo dhaaragti iyo indhaaragti yacni si toosan iyo 7 ba si toosan wuxuu u saameeyey dad lagu qiyaasayo 117 dadka waddanka ku nool hadda dhimashadu waxay sii maraysaa 60,000 bay kusii dhowdaa yacni sidii dowladdu uga jawaabtay muddo bil gudaheeda ayaa magaalooyinkii dib loogu dhisay shalay madaxweyne wuxuu gudoosinayay diyaar bakar guryo la dhisay buu furayaashii wareejinayay dadku waxay xusuusan yihiin koroonihii waan joognay sidii dowladdu uga jawaabtay 2 sannadood oo dhan ayaa dadku 80% aan shaqo tegin haddana qof keliyaata aanu biilkiisi iyo beeshankiisi aanu ka go-ayn waxyaalahaas oo dhan bay dadku qiimeynayaan marka waxay leeyihiin anigoo mucaarada nin baa shalay hadlayay wuxuu yidhahdaa shuuci baan ahay buu yidhahdaa shuuci macnaheedu waxa weeyaan caqiid ahaanna waan garanayna dhaqaale ahaanna waan garanayna siduu yahay haddana wuxuu leeyahay erdogan baan codeynaya sababtan ugu codeynaya waxa weeyaan isagu wuxuu qiimeynayay ayaan ku dooranayaa buu leeyahay dhaqaalahaygii beeshinkaygii biilkaygii soo dhacayay 3 sannadood waxba saameyna kuma iman dhinaca kale dadkii turkiga 2 qolobo way muxuu ahaay maraan ka hadlayno xagga diinta islaamka way u damqadaan qolada koowaad u damqataa waxa weye islaamiyiinta dadka culimada ah dadku waxay isugu jiraan qof islaam uu sheeganayo qof dee islaamkii ku dhaqmaya ha qolada labaad u dhaqmataa turkiga marka la joogo waa qoomiyiinta nimanka la yidhaaho oo 40% waddanka ah hadaanay ka badnayn qoomigu wuxuu u yaqaanaa diinta islaamku inay ka mid tahay dhiiggiisa yacni qabiilkiisa inay tahay buu yaqaanaa qofka diinta islaamku soo faragashada ma arki karo hataa waxaa laga yaabaa inuu jimcuho keliya tukada laga yaaba inaanu suumin baa laga yaabaa qoomiga sida uu qoomiyadda u haysto ayuu diinta qoomiyadda iyo diintu isugu mid marka labada qolaba diinta lagama farageliyo marka qolooyinkaasina u ilaashanayaan islaamiyiintu u ilaashanayaan 50% waddanka turkiga waa dad 45% weeyaan 40% meelahaas waa dhalinyaro dadka da-da ahina way ilaashanayaan dhalinyarta waxaa la odhan karaa wax badan ma qiimeyn karaan waxaa la odhan karaa dhalinyarta haddii loo badiyo madaxweyne erdogan dhalinyarta waxaa taageersa waxaa la odhan karaa 50% baa taageersa 50% way kasoo horjeedaa sababta wax badan ma qiimeynaya waddanku halkuu joogay iyo halkii maanta laga yimaaday ma qiimeyn kariya waxaa laga yaaba inaan kusii fogaanay si guud ahaan bal ka waran arrinta la xidhiidha dhaqaalaha iyo sidoo kale lacagtii liirada oo ay turkida qudhoodu hadal hayso oo markaasi madaxweynaha qudhiisa laga yaabo in pointigaasi lagu helo arrinta ka waran
dhaqaalaha marka laga hadlayo sarifku ma ay inta badan shaaricu ka hadlaan iyo maciishadiisa sarifku isula bedelo laakiin waddanka dhaqaalihiisa marka laga hadlayo waddanka dhaqaalihiisu aad buu awood badan yahay waa waddankaas intaasoo asmo ama intaasoo dhibaato masiibo yacni dowladda u babax dhigtay weeyaan marka dowladdu dhaqaale ahaan way awood badan tahay dhaqaale ahaan shacabkeedii waa dowladda intaas oo malaayiin oo qof quudin karaysa laakiin qofkan isagoo basiidka ah ee shacabka caadiga ah marka laga hadlayo isagu wuxuu arkayaa sarifkii kor u kacaya maciishadii oo maalinba kor usii kacaysa marka taas wax badan waa waxyaalaha ay mucaaradka inta badan ay ku ololeeyaan dhaqaalahaas waa meelaha ugu badan ee hadda xukuumadda la odhan karo way ka gaabisay inay xakamayso sarifka lacagta sarifka iyo inflationka ama sicir bararka inay xakamayso taas haddii la yidhaahdo dowladda cod bay khasaartay ama muxuu ahay bointiga khasaartay oo bointiga koowaad ay wax ku waayi karto laakiin dhaqaalaha dowladda marka laga hadlayo ama laga hadlayo g d p marka laga hadlayo ama income per capita waxa la yidhaha marka laga hadlayo dowladdu aad bay awood badan tahay laakiin qodobka dhaqaalaha waa waxyaalaha ugu badan hadda ay doonayaan xukuumadda cusub sida uu madaxweynuhu sheegay inay wax badan ka qabtaa maxay aan ka ognahay haddii lagu kala bixi waayo tusaale ahaan doorashada 14-ka bisha mee dhicisa haddii lagu kala bixi waayo o kale muddo intee leeg baa lagaga yaabaa in lagaga jawaabo ballanintaa ka horanyada ku dhiga khasab waa lagu kala baxayaa 100% ayaa 100% wixii madaxweynaha murashaxa ka badiya ayaa madaxweyne waddanka noqonaya laakiin laba siyaabood bay tahay roundka koowaad haddii uu madaxweynuhu soo baxo saasuu madaxweyne ku noqonaya haddii roundka koowaad 100% uu murashaxili waayo waxaa la gelayaa round labaad ba la gelaya 18-ka bisha 2 weeks later 2 toddobaad kadib markaas ayaa markaa hal dheeri lagu kala baxaya daawadayaal halkan aad nagala socotaan waa mmt v waxaana bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni gaarka ah aynu ku eegaynay doorashooyinka ka dhacaya bisha may 14-keeda ugu dambeyntii cadaasiis bulshada soomaaliyeed ee halkan naga daawan doonta lacala maxaad fariinah arrinta doorashooyinka ku saabsan aad u jeedin lahayd waad mahadsan tahay walaal cabdiweli iyo dhammaan m f t v ba sidaan hore u sheegnay soomaalida waddanka ku nool 99% waa ajaanibtun bay lamid yihiin waxaa jira soomaali qaatay baasaboorka soomaalidaas aan ku horeysiiyo tir ahaan 111 qof oo soomaaliya ayaa qaatay baasaboorka baasaboorka inoo dhan dhalashada waddanka turkiga dadkaasi waa muwaadin caadiya hayse oo arkay inaad tahay qof soomaaliya waxaad tahay qof turkiya qof soomaaliya waa tahay laakiin waxaad tahay qof turkiya xaq waxaad u leedahay xaqa qofka turkiga ku dhashay awowyaashii 100 sano turkiga ahayeen baad lamid tahay waddankan waa waddan qaanuuniya qofka siduu doonaha ku helay dhalashada oo qof turki hadada haysto dhalasha turkiga baata sida awgeed laba siyaabood ma kuusoo jeedin lahaa haddii aad turkiga joogto ee dowladkaaga ka ogow halka aad ka codeynayso halkaad ka codeynayso oo dadka muwaadiniinta ah aan la hadlayo marka koowaad ee dowladkaa aad ka ogaanaysa halkaad ka codeynayso bacdeyn intaana doorashada gaarin ka hor ogow halkaad ka codeynayso adreskaaga halkuu yahay nidaamkaaga o dhan maalinta doorashada halkii aad ka codeynaysay ee faylkaaga ku qornaa ee dowladka aad ka aragto baad toos u tegaysaa subaxnimada haddii aad waddanka banaankiisa joogto oo aad muwaadin turkiya tahay waxaad ka codeyn kartaa safaaradaha ayaad ka codeyn kartaa taasna codkaaga marna ma khasaaray waxay soo hadhay inta kale ajaanibta ah soomaalida dadka ajaanibta ah maalinta doorashada waddanku shaqa ma jirto waad dhulkaaga waad iska soo daadaaban kartaa laakiin inta ololuhu socdo iyo intay doorashadu socotaba waxaan aad iyo aad horena ugula dardaaranay annaga iyo guud ahaan jaaliyadda iyo culimadaba kula dardaaranay inaan arrimaha doorashada la faragelin ama aan muxuu ahay meelaha ololuhu ka socdaan aan la tegin xataa haddii aad tagto waxaa dhici karaysa inuu si dadka qaar ay uga faa'iidaystaan ay yidhaahdaan dadkii ajaanibta ahaabay xisbiyada qaar ay wataan
marka si aan waxyalahaas aan keenin inaan aad uga fogaano fikirkaaga qofka doonto waa taageersan kartaa laakiin mar laba kulliba waxaad ku dhinaysaa hadaanay jirin yaynaan inta badan waliba xisbiga aan hadda la deganahay ee dowladda maamula xisbiga maxaafidka ah oo in badan dadka muslimiinta ayadaka janiibta aad u jecel sifa nidaamiga ku jecel aan yayna culays saarin oo meelo badan oo aynaan tegin inahaas maran lahaa qofkii muwaadin ahayna codkiisa ha dhiibto waa muwaadin caadiya daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ayaan ku eegnay doorashooyinka ka dhacaya dalkani turkiga bisha may 14-keeda waxaana marti noogu ahaa gudoomiyaha hay-adda somiyad dr cabdiasiis oo ka mid a aqoonyahanka soomaaliyeed kuna nool dalkani turkiga gaar ahaan magaalada ankara anigoo cabdul nadaara ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijka waxaanaad ka daawanaysaen telefishinka m m t v gudoomiye aad baad u mahadsantahay